meel aan uga xareynana ma jirto waa jabeen oo meelihii ugu dhadhaway waa ka jabeene xogaa xaaladooda hadda qatar toor saaid ma ahaan iska joognana ma jirto markan waa dhameystirayna nimanka argagixisada ee aan dagaalka kula jirno waa jabeen ilaahay wuu jabiyay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ee aad baartiga ka tihiin maanta wuxuu dagaal adag kula jiraa nimanka argagixisada waa ka adagnahay waa ka adkaanay waana ogeyn inaan ka adagnahay waxaan u dhaarannay inaan ilaalino qarankeenna waxaan u dhaarannay difaaca dalkeenna dadkeenna iyo diinteenna waxaan u dhaarannay ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadiniinta soomaaliyeed waxaan u dhaarannay xaqiijinta abnigooda iyo badqabkooda dhammaan waxyaabahaasoo dhan marka waa mas-uuliyadna saaran